kuxubnow dhammays media production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo soomaalida subscribe garee oo furo gambaleelka haweenka reer soomaaliland ee ku nool dalka hoodlaane ee ku buhoobay ururka hoodaale ayaa dharka ciidulood xada soo gaarsiiyey ardayda wax ka barata maxadka barashada quraanka iyo culumta diinta islaamka ee deegaanka abaarso ee maxamed jaamac haweenka ururka hoodaale ayaa sanad kasta iyagu kafaala qaata 130 arday oo wax ka barta macadkaasi ciidsiintooda iyagoo deeqdaasi ku soo hagaajiya Sheikh Aadan Xaji Maxamuud Xiiray Sheikh Aadan Siiro oo kamid ah culimada ka shaqeeya horumarinta diinta Islaamka iyo taageerada dadka jilicsan Sheikh Cabdullaahi Abakar Guuleed oo ah maamulaha macadkaas ayaa ugu horeyn halkaas ka hadlay isla markaana waxa uu mahadceliyay haweenkaas iyo cid kasta oo ka qayb qaadata daryeelka iyo dhiirigelinta ardayda macadkaasi wax ka barata Alxamdulillaah Ilaahay baa mahadle jalla jalaaluhu ayaa dhigay dad muslimiina oo iimaan leh oo helu tawxiida hadda Ilaahay kadib waxaanu ku mahadinaynaa oo aanu hambalyo iyo duco halkan uga direyna maanta hablaha ururka hoodaale ee Holland ayaanu hambalyo halkan uga direyna iyo duco wada socota hablahaas khayr Allah siiyo waxay ku guuleysteen oo nasiib u heleen inay wax weeyaan dadkoodii ay ka farxiyaan qayb kamida hablahaas waxay sameeyaan arday madrasad digataa warso ku taala oo waliba imika qaybti maxadka ahaydna lagu daray oo ardayda ay quraankii dhammaysay inay sanad walba labada ciidood ay soo ciiseeyaan oo maryihii ciidka ay u keenaan oo jeebkooda iyo maalkooda ay ka bixiyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda quraanka wuxuu ku leeyahay maa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifuhu wixii aad bixisaan oo shay ah ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin khalif yeelayaa yacnii waa maxay wax ka khayr badan baa ilaahay kugu bedelayaa marka waxaanu idin leenahay tacabkiinni waa guuleystay meeshii midhaha ka soo baxay waa lagu aflaxay ardaydii way aflaxday farxaddiinni iyo qayb qaadashadiinni maalin walba ka qayb qaadanayseen idinkuna waxa weeyaan guul baa ka gaadheen ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro sidoo kale waxaan u mahadinayaa sheekh aadan siiro ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa iyo caqligiisa allaha dheereeyo sababtoo ah sheekhu madrasadan ama maxadkan qayb mug iyo lixaad le ayuu ka qaatay waxa weeyaan wuxuu ku bixiyey hanti wuxuu ku bixiyey dhaqaale wuxuu ku bixiyey waqti wuxuu ku bixiyey hadal waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku iman doontaa hantidaadaas iyo cilmigaaga iyo fekerkaaga iyo waqtiga aad bixiso iyo matubla saraayir bay ku iman doontaa maalin ay xaalad magaranaysaa culus tahay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka wanaagsan iyadoo lagu labanlaabay aad heli doontaa waan leenahay jazaakallaahu khayran sidoo kale waxa aada u mahad leh oo mahad iyo magaranaysaa duco iyo gubaabin wanaagsan aanu halkan iyana uga diraynaa caashe maxamuud jaamac oo sabab u noqotay maanta halkaa midhahaas ka soo baxeen iyadu aasaastay oo magaranaysaa sadaqo waalidkeeda uga bixisay iyaduna u dhistay magaranaysaa masaajidka iyo madrasada iyo maxadka waxa weeyaan aasaastay oo dhismihii koowaad iyadu lahayd waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka kugu daro cilmigaaga iyo caqligaaga iyo cimrigaagana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dheereeyo sidoo kale waxaan iyagana u mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ee bixiya dhaqaalaha macalimiinta oo bil walba magaranaysaa bisha 30-keeda usoo dira macalimiinta qarashkoodii oo waxa weeyaan ku ilaaliya oo ku kor jooga dhammaantood iyagana waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku bixiyo qaar ka mid ah ardayda macadkaas wax ka barata ayaa iyaguna ka dareen celiyey guddoonsiinta dharka ciidda ee loo qaybiyey alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa maanta iskale maanta bartan isku keenay waxaan markii koowaad u mahad celinayaa ilaahay marka labaadna waxaan u mahad celinayaa hawlaha ururka hoodale noo keenay dharkaas aan u mahad celinaa inuu ilaahay iyagana ka farxiyo saa inooga farxiyaan maanta ciidda mar saddexaad kana sheekh inoo soo gudbiyo ducaynaya ilaahayna firdowsasagana ka waraabi qaal allahu tabaaraka wa tacaala waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin alxamdulilah tuma alxamdulilah marka hore waxaa mahads kale ilaah naga dhigay dad muslimiina inay siiyeen nicamtu lislaam ayaa mahads kale alxamdulilah halka waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad hablaha ururka hoodaale oo iid walba naga soo farxiya oo waxa ardayda ka wada farxiya waxaan leeyahay allaha ka farxiyaan leeyahy
ميسانك حسنات كان الله قدر شيخ هاوي حوي يسند دالة رحمة الله عليه شيخ شيخ آدي آدي ماسي هاي آدي آدي دالي شيخ نوح الله إليه عافما طاماسي ميسانك حسنات كان الله قدر وحلي كل عام وأنتم بخير بالله عيد ونقسم الله آدي آدي بارت أدون سفري يسعود القليل مقالي يسوغن تقين مركات صرف دوريسان سفدود وحدوغة هشان صرف لها صرف لها عبد الناصر سعرك وقوة عن سادية إيه دهب سومالي لان إيه الدولار سكن نقوده هود مدين سهلية صرف لها عبد الناصر كصرف العقتة أذيك أورا عاية المامهن هذا الدولار صرف يستابو حديك صدح تضبا تضبا حديك صدح إبر شان إبر إبر شان حديك حديك العقتة أفرقيس كدبنا أوكي دستي وحكو صباحا يلعقتا سومالي لانشيلين اي اتصرفتي سيدو كالي حداد سومالي لانشيلين صرفانيسو تابو حديك لابا تدوبا تدوبا حديك صدح ابر شن ابر ابر شن حديك حديك العقتا افرقيس كدب نسي اوكي هذا باكو حنو صرف لها عبد الناصر ابراهيم ورسامي او كالحرير تليفونو دا شاشة دا كاقا مغدا اما باكلا تليسوم ابر ليح صدح افر افر ليح سيديد ابر ابر تدوبا اما سنتال او ابر ليحشن سقال هال ابر سقال افر شنشن مركز تا ايميل كستبا كوحنا دا صرف لها عبد الناصر.